DFA oo tiknoolajiyadu ku dheehan tahay sahal software hosting advertisement software development design web waa xaru ku xeedheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan hirgelinta barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa dhammaan ardayda sahal software meel kasta dafaa caalamka joogtaan waa mar kale iyo maalin maxaa jaamacada tiimkii sahal software ee aad uga barateen casharada kombiyuutarka iyo maadooyin kaleba kooraskiinan waxaan ku eegi doonaa haddii aad leedmo waa kooraskii computer networking qaybtii koowaad ee first term la baxnay waxaan ku dhex jirnay weli part one ayaan ku dhex jirnay casharkiinii hore sawirkan ayuu inoo joogay ardayda ila socotay haddii aad ku cusubtay videogana fadlan videoyadii hore ku noqo ee kooraskan waxaan soo sharaxay cashar aan ku soo sharaxay halkan uu yahaa network yar oo kooban sawirkan inoo muuqanaya networkaasna uu ka koobnaa laba kombiyuutar oo user ah tusaalahaan user one iyo user two iyo halkana uu yaalla serverkii uu yaalay halkanna waxaa yaalla printer baa yaalla marka labada kombiyuutar ee userada user waa qofka caadiga isticmaalaya ee waxaa leedahay user tusaalahaan laptopkaga caadiga markaad xaf gurigaaga iska joogtid waxaad noqonaysaa user isticmaale ama internetka isticmaalaysid marka userkaasaa loo jeedaa serverna waxaa leedahay kombiyuutarka weyn ee xogta haya ayaa waxaa leedahay server ayaa leedahay server oo xogta dhan yaalaan kombiyuutarada kalena ay wax usoo dooranayaan tusaale ahaan websiteka sahal software dot com oo kale server ayuu yaallaa qofkan kombiyuutarkan fadhiya hadduu qoro www.sahalsoftware dot com inter taabto xog baa usoo baxaysa isla qofka kombiyuutarka fadhiya hadduu furaysna uu taabto www.sahalsoftware dot com isla xogta usoo baxaysa sababtu waa maxay labada kombiyuutarba waxay wax u doonanayaan oo network yaallaa maxay server ayuu yaallaa ama kombiyuutar weyn serverkuna marka waa kombiyuutar un weeye laakiin awood weyn u leh inuu xog badan ku hayn karayo ka degdeg badan kombiyuutarada kale dhan kale waa printerka waqaha daabaca marka daruurtan la isku xidho macnaheedu waxa weeye meesha network ayaa isku xidhsan ayaa loo jeedaa sidaa darteed printerkan waxaad ogtaa haddii qofka uu kombiyuutarka saacadaha ku xidho wuu daabici karayaa laakiin network mar hadduu printerka network yahay macnaheedu waxa weeye kombiyuutarada xafiiska yaalla kan oo kale warqadda ayuu soo daabici karayaa sababa marka networku faa'iidoyin ku leeyahay ay ka mid tahay sharinka oo kale oo tusaalahaan meel xafiis toban kombiyuutar ay yaallaan haddii toban kombiyuutar mid kasta printer loo yubin lahaa toban printer lacag fara badan bay ku kacaysaa laakiin maxaa la samayn karaa tobanka kombiyuutarba hal printer keliya in loo yubiyo oo loo sheergarayo dabeedna qofkaas isagoo xafiiskiisa qolkiisa fadhiya inuu warqadda usoo dirsado oo uu daabacdo dabcan halkan ayay markii loo joogtay haddaan marka sharaxaadan sii socodsiiyo inkastoo halkan baragraafkan wax lagu calaamaday uusan jirin waxaa la remember xusnow the definition qeexidii ahayd network networku consist of inuu ka koobnaa hardware cable and software qeexidii hore chapterka aan ku sharaxay casirkii hore aan ku sharaxay network waxaan yidhi waa hardware iyo cable iyo software saddexaaso marka la helo weliba si wada jira u shaqaynaya ayaa loo reeyay meesha waxaa ka jira network haddaba figur 1.1 oo loo jeedo figurka chapterka koowaad sawirkiisa koowaad waa kan hadda aan sharaxayay does not show some of the hardware sawirkan haddaad si wacan oegtid wax qalab hardware oo fara badan inama tusayn and it shows no cable sidoo kale cablekii isku xidhayeyna cabladiina maynu arkayn haye the cloud represented those parts of the network yani cloud waxa daruurtan ayaa u taagan qaybaha kale ee hardwareka ah daruurtan ayaa u taagan cloud daruurtu in the network diagram sawirkan simple minus macnaha waxa weeye that there are network components inay meesha inay inoo sheegaysa mar haddii daruurta la isku xidhay qalabka la isku xidhay inay inoo sheegaysan ka fahmaynaa meesha inuu network ka jiro inuu marka hardware ka jiro softwareki inuu jiro cablekii inuu jiro ayay daruurtaasi la macno tahay ku sheegaysaa oo yacni qalab fara badan ba hadda lagaa qariyay daruurtan ku qarsoon sababtu waa maxay but the details are hiding detailkii faahfaahintii xilligan stageka sawirkan waa lagaa qariyay hadday switch ama hub ama xadhko laynama tusin sababta waa maxay waa lagaa qariyay sababta maxay because maxaa yeelay they are not important to the current discussion falanqayntiina xilligan ama cashirkan haddeerd kuma haboona inaan qalabkii dhex galo marka saa darteed just haddeer waxa lagu fahansiinayaa what is the network waa maxay network su-aasheed muxuu yahay network ayaa lagu fahansiinayaa marka network waxaa lagu qeexay network inuu yahay hardware software iyo cable wada jir u shaqaynaya marka halkan kombiyuutar baa yaalla halkana kombiyuutar kale ayaa yaalla halkana server ayaa yaalla halkana printer ayaa yaalla sidaadar waxaa laga yaabaa in maskaxda isfidi marka qaarkood mobailkaaga haddaad facebookaga ka furatid profilekaagii iyo waxyaabahi aad soo gelisa iyo liketaadii lugabixii iyo commentyadaadi iyo waxay baad helaysaa haddaad isla kombiyuutarka furatidna isla wixi baad helaysa sababtu waa maxay mobailka waxuu kuguma dubna meesha server facebook uu leeyahay ayaa xogta ku duban tahay marka qalabka adduunta kasoo gala waxa kale waxay noqonayaan user ayay noqonayaan marka taas ayaa loo jeedaa haddaba figure 1.1 sawirkani that show
some important part of another wuxuu inuu tusay qaybo muhiim ah oo ah in particular khaas ah wuxuu inuu tusay the server server ka unit so server ka waa maskaxdan halkan taagan ayaa waxa la amarka mahay server ayaa leedahay marka casharadan dib waxa la soo ka maskaxdan waxan taagan lagu tuso oo aan the server lagu soo qorin marka halkan ayaa lagu baray server ku sawirka noocaas ah inuu leeyahay ka qalabka sawir gaar ah ayuu siinaya waye and the client ayaa isna la baray client waa computer dadka caadiga ah isticmaalayaan client waxa la amarka end user ayaa leedahay end user computer qofka u dambeeya computer ku isticmaalaya ayaa waxa la end user computer marka kaas weeye type kale waxa kale loogu yeeraa personal computer ama pc ayaa loogu yeeraa waa personal computer oo casharadii markaan sharaxaynay hardware-ka qaybta theory-ga ahayd way inaga leh noocyada computer-ka waxa kamid ah noocyada personal computer computer shaqo isticmaalaya sida kuwa xafiisyada yaala iyo laptop-yada wax la mid ah hadaba in networks nambarka network ka hadlayno a server ku server ka kan leeyahay computer ka weyn server ka leeyahay provider wuxuu siinaya some form of service qaab adeeg ayuu bixinaya to the user in the network oo uu siinayo dadka isticmaalaya network ku xiran in this case sawirkeena xaaladeena hadeerto both users labada isticmaale store files on the server wixii ay save gareynayaan waxaa loogu save gareynayaa serverka ayaa loo dhigayaa warqadaha and the print files warqadaha ay daabacayaan on the printer printerka ayaa daabacaya that's attached to the network printerka network ku xirsan sharka ayaa ku daabacaya waxaa many of you probably adiga asharka dar daawanaya probably do that every day maalin kasta inaad sameysid ama aragta ay laga yaaba you are at work meelaha xafiisada laga shaqeeyo shaqada oo ama iskuul iskuul kale inaad ku aragtid tusaaladan kusii marka hadaad waddanka joogto oo kale printer shaqada qabanaya waxaa kugu filan oo tusaale dhowaado xawaaladaha oo kala gala xawaalada markaad gashid waxaad arkaysaa dhowr qof oo xawaaladii ka shaqeynaya tusaale ahaan hal printerna u dhex yaallaad arkaysaa daad meris marka waxa weye taas ayaa tusaale kugu filan ood ku arkaysaa iskuullada iyo jaamacadahana waa suurtagal inaad ku arta arrin noocaas oo kala marka haddaad aragtid combuutara badan meesha yaalla wax daabacan hal printer meel dhex iska yaalla macnu meesha waxa weye network ayaa jira ayaa loo jeedaa hadaba this simple network sawirkan yare koobani that's fit the definition of the network wuxuu dhammaystirayay qeexida network waxuu yahay even though you cannot see some of the details adoon weliba arag qaar badan detailka laakiin conceptiga guud uu kusiinaya sawirkaas muxuu ah waxa network u yahay this network allow the computers to communicate network hadda sawirkaad arkaysay macnihiidu waa maxay waa wuxuu ku tusayay computerra awood u leh inay communicate communication sameeyaan wada hadlaan oo laba computer iyo server iyo printer ba lagu tusay easy marka inaad fahantaa but like the three blind men and the elephants laakiin saddexdii noolayaasha ee maroodiga tusaalahan ku siiyey dependent on your job mar walba arrintan waxay ku tirsan tahay meeshaad ka shaqeynaysay you may have totally different view from what this network looks like in real life waxaa laga yaabaa inaad aragti ka duwan inaad aragta ay dhici karto network wuxuu yahay marka networku aad buu u ballaaran yahay networku wax buugan keliya hadeerto buugan aanu bixin afarta baarti bixin keliya lagu fasharxi karay maaha waa maada aad iyo aad u weyn dunidan caanka ah shaqana aan marnaba lagu waayin marka aragtiya fara duwan kala duwan ayaa laga qaataa iyadoo qofka ay shaqada uu hayo ay ku xidhan tahay haddaba what an elephant muxuu yahay maroodigu now hadeerto we will be a good time to take a closer look what behind is the cloud haddana waxaanu soo gaarnay bal daruurtii waxa ka dambeeyey ee ku qarsoona inaan daaha ka yar qaadno sawirkan oo ah figure 1.2 oo ah sawirkii labaad ee chapterka koowaad ee baartigan aynu eegno hadda waslakii hadeerto waxay lagu soo koriyey maxaa lagu soo koriyey ku muuqanaya waynaad sharixi kartaa halkan user baa yaala computer baa yaala computerka qol baa la geliyey waka gidaarkaas la geliyey waka office lagu geliyey kana waa maxay waa anada computer kale waa computerka labaad userka labaad isna qol xafiis ayaa la geliyey jaahada laba xafiis ayaa laga shaqeynaya haye kana waa maxay waa secure room waa serverkii ayaa isna qol secure amaan la dhigay kana printerka waxaa la dhigay common area meel public ayaa la dhigay isna waka daarada guriga ayaa la dhigay oo isna qol ayuu yaalla soo majidi marka just marka ofis wacan weeg halkan waa maxay waa switchkii waa wire closet waa qolkii switchka xadhi ku yaaleen switchka xadhi baa kasoo baxay yani daruurti baa laga faydey si wax isku xidhnaa baa hadda lutusiya switchka xadhi baa ka baxay xadhiga wuxuu gala xaggee baashan yar ayuu galay baashan waxaa leedahay wall plate waa taalo lagu shara icon ligan labada isha lagu marayo waa wall plate waa qaybisada gidaarka tendiraano ee guryihiina hadda hadda ofiristaan ama xadhiga taleefonka teri la geliyo kulaacadda yar cad ayaa waxaa leedahay wall plate preso barasada yaracad xarga la geliyo telefonka ama internet gelid waxa la wall plate gidaarada ayaa inta badan lagu dhisaa kugu jirta gidaarka marka xarga maa la gelinaya marka xarga switch gidaarka ayuu galay gidaar xargana waxaa ka baxay computerka ayuu kuu galay wixii marka switchkan ayaa xidhiirinaya sawirkan hadda switch u fiirso waa sawirka noocaas waxa saa u jiifa weeye afarta falaarood leh laba falaarood oo eegaya dhankan iyo laba xaggaa eegaya marka sawirka noocaas haddii mar dambe aan arno waa switch maskaxdaada ku qabso haddii aan laydmo halkan maxaan ka fahmayaa kan waxaan ka fahmayaa waa computerada caadiga user-ka xafiisyada caadiga ayaa la yeelaa laakiin serverka xagee lagaya secure room qol yacni ammaan ah
oo serverku waa waxa meesha dhan kala hagaya hada computerada ma shaqeyn karaan hadaan serverku soo shaqeynin salaar hadaan ku siiyo xawaaladaha server ba meel u yaala serverkaas ayaa xogta taala qofka marka xawaaladu soo taala lacagta ay baad lacagta uu ku baaraya computerku soo fara ka baaraya marka search garayo meesha ka baaraya computerkiisa ma barnaamij ba offer ka baaraya hadii serverkan uu dansan yahay qofka halkan fadhiya xawaalada ka shaqeynaya markuu baaro wuxuu koranaya serverka laga dansan ma koranaya cilad baan haysto koranaya wuxuu baari karaya ma jirto sida dirta marka serverka waa cid gaar ah ayaa ka shaqeysa qol amaana yani qabowgiisa iyo kulkiisa iyo wixiisa la ilaaliyo operators ayuu leeyahay wax kala qaban oo serverada ilaaliya xaalada ilaaliya waayo lama ogola second inuu wada ka maqan yahay lama ogola marka taan intaas ka baxaya common area maxaa kan loo dhigay printerka waxa laga yahay meel yani dadka shirkadda ka shaqeynaya u dhexdhexaad u ah oo maxaa la diiday hadii aad dirta xafiiskan la dhigi lahaa printerka halkan la dhigi lahaa qofka xafiiskan maamulaa hadii qolkiisa iska xiranay iska tagaya haduu qolkiisan xidho shaqada qofkan ma daabici karo wuu istaagaysaa shaqada wuu istaagaysaa si aan marka shaqada uu istaagin ayaa waxa loo dhigay common area meel ay wada wadaagi karayaan oo ama daarada hoolkooda dhexuda ama meel public u ah oo unbay dhiganayaan oo qof kastaa wixiisa ku daabacan karayo marka waxaan filayaa sawirkana markaan si fiican aad ila fahanta ayaan rajaynaya ereyada kale hoosta laga xariiqay ee chapterkan lagu barayo ama casharkan lagu barayo waxaa ka mid ah wire closet wire closet iyo switch wire closet dan sharaxa waxa weeye the wire closet is typically a small room wire closet wax kale maa waa qol yar weeye where all cables from the all computers run meesha ay cable-ada xadka oo dhan ka baxayaan xadka computer-kaadi qolka shirkadda xadka oo dhan ka baxayaan ayaa waxaa leh wire closet paragraph-kan english-ka ah ee aadan kaga tagaya soo akhri waye erga switch aysna ku akhriya hoosta laga xariiqay switchku waxa weeye consist of specialized hardware wuxuu ka kooban yahay hardware khaas ah and software khaas ah that forwards shaqadiisa waa waxa inuu forward sameeyo gudbiyo the network traffic waa maxay yacni dhaytada qulqulka xogtaada macluumaadka inuu gudbiyo back and forth between the various network devices on the network yacni back dib iyo horay yacni waxa weeye tusaale ahaan yacni back muxuu u jeedaa waxaa loo jeedaa sawirkan qofkana haddii uu see kasoo qaad warqad daabacayo warqadda markuu soo qoro halkay kusoo dhacday switch kusoo dhacday switchka markaa dabadna wuxuu u gudbinayaa xaggee printerka daabacaya hadduu warqad furanayo halkanu ka furanaya xaggan kala soo baxaya warqadda marka tusaale hadda adeer qoro haddaan qorno www.sahalsoftware.com internet raadid computerka waxuu codsibu samaynayaa xogta uu isdhaafinayaa switchku halka switchka markaa wuxuu samaynaya switchku isdhaafinaya wuxuu aadaya xagga serverka serverka markuu jawaabta soo celiyana serverka jawaabta soo ximaanaysa xaggee switchka imaanaysaa switchka marka tabaata switchka wuxuu kusoo dhaafinayaa computer marka switchku waa meel marka forward between datada ayuu isdhaafinaya marna xaggaas u soconaysaa marna dhayto xaggaas soconaysaa marka switchkaas ayaa leedaa shaqadiisuna waa maxay waa inuu sharing sameeyo xogtii la wada wadaago xogta isdhaafiyo weeyaan shaqadiisu marka switchkana shaqadiisu waa intaas casharkeenna marka caawa halkaas ayaan kugu toojinayaa intaan casharka ku xiga kala kulmi doono haddii aad laydmo isku day casharadan saddexan aad ugu xidhnaatid wixii su-aalaha eed fahmi weydidna inaad soo weydiisid inta badan waxaan xoogga saari doonaa ereyada ama terminologiga hoosta laga xariiqay aan sharaxi doonaa laakiin englishka fara badan waxaan iskaga tegi doonaa inaad adigu dee akhrisid maadaama aad network level aad tahay oo aad dee basic computerka englishka basicgiisa aad ka dhisan tahay marka waqtiga ma raba inaan kaga qaado waxaan rabaa muhiimadda loo socdo inaan ku baro ku fahansiiyo baragrafyado dhan waxaa la sharaxayaa waa ereyada hoosta laga xariiqay ayaa la rabaa inuu ku fahansiiyo marka waxaan isku dayaya marka inaan si qoto dheer ku fahansiyo insha allah intaan xisadanta ku xusi kulmi doono ani teamka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi DFA oo tiknoolojiyadu ku dheehantahay sahal software hosting advertisement software development design web waa xaro ku xeel dheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuuterka noocyadiisa kala duwan hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program sahal software ugu